konton macalin ayaa lagu soo waramaya in magaalada cadaado ay u fadhiisteen imtixaan ay qaadayso wasaaradda waxbarashada si loo siyaadiyo macalimiinta wax ka baraya dugsiyada ku yaala magaaladaasi. Sida warbixinta warkaan uu kusoo diray wariyaheena Cabdi Xasan Rooble Awowe. magaalada cadaado ee xarunta baarlamaanka maamulka galmudug ayaa waxaa maanta imtixaan u fadhiistay ilaa konton macalin oo wax ka dhiga iskuulada waxbarasho ee deegaanada maamulka galmudug. imtixaankan ayaa waxaa qaadaysa wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, kuwaas oo mustaqbalka la filayo inay noqdaan macalimiin u shaqeeya dowladda. wasiir dowlaha waxbarashada maamulka galmudug Burhaan Warsame Cigaal ayaa daha furay imtixaankan maanta. waxaa sharaf weyn oo ah in halkan isugu nimaadno munaasabada tan gaaban oo lagu talagalay in imtixaan kooban loo qaado qayb ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga iyo kuwa hadda kusoo biirayaba dowlad goboleedka galmudug. waxaa sanadkan la qorsheeyey in ilaa iyo dhowr boqol oo macalin oo bajetka Soomaaliya lagu daray oo mushaar laga siinayo lacagta canshuurta iyo lacagta dakhliga waddanka soo gala ee aan banaan ka imaan in macalimiinta lacag laga siiyo ayaa la qorsheeyey. marka qorsheynta la qorsheeyey waddanka waa federaal, waa states, qayb ka mid ah oo dalka ka mid ah oo ama state ah waxaa loo qorsheeyey konton macalin inay halkan ay ka soo baxaan oo ay wax ka dhigaan. ugu yaraan dhowr iskuul oo la rabo in dowladdu ay la wareegto. waxaa aad u yaraa tirada macalimiinta dumarka ah ee soo codsaday imtixaankan. haddaba maxaa sabab u ah? su-aashaas waxaan weydiiyey Rijaalo oo ka mid ahayd macalimiinta saaka u fadhiistay imtixaankan. annaga aragti ahaanteena gabdha ahaan waxaan qabnaa haddii macalimiinta gabdhaha ay yaraadaan inaan gabdho badan la helayn, waayo sidaa ogtihiin gabadhu waxyaalaha marka daraasaad laga sameeyo gabadhu ay qaangaarto ay waxbarasho drop outka u noqoto waxaa sabab u ah caqabado badan baa lasoo darsaya. caqabadahaas oo aysan u sheegan karin macalinka ragga ah, laakiin sida la og yahay haddii gabar macalimada meeshaas joogto baahiyaadkeeda qaaska way u sheegan kartaa. qorshahan oo ay waddo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu yahay mid lagu horumarinayo waxbarashada dalka iyadoo la filayo in sanadaha soo socda ay dalka ka hirgasho waxbarasho tayo leh islamarkaasna caruurtu ay si lacag la-aan ah wax uga bartaan iskuulada. Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, cadaado.